وحان ربا دتك وسجارة أمتهلو وهل كان فديو لليرتر السؤال بشبيش كبالة وعبون إذن وإذيهم بلينيا وحاذي كوان بلينيا سيدا توفيق ذا سيدا اسكو توفيق سنتين معنا وإذن ميدي سنتين والحلبان كينا دبا تاغن تين وقرب تاغن تين هوشو قبطي نا آتكو ليرقلي نيسان يدنا واكما سنتين انت اسكي ديب بلك dalka waxa ka socdo howlgal ama dagaal oo ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xashir Maxamuud oo la doonay in qawaarigta guud ahaan dalka Soomaaliya lagu xurey intii la yaacni taaka Soomaaliyeed ay qawaarigta joogto halkanka uu socdaa xilbanka marka waxa leenahay sida xayaartii horeysa ay dhahday halkanka uu socdaay ila qawaarigta laga soo يعني لقى عرب ترى إن شاء الله تعالى دلالك ولي وأكود ما يهاي يهير شبه اللي هكو سيمون إنه هرو أسي صعي إلا خواري تلقى عرب ترى انت أثناء بانك كلا حلبانك دلالك هو دنعيب بدية حلبانك هو قوله ماركتي شرع الدجين تو محبين كي يهاي أسي حلبان نظر كلا هل كان فديان إذا نوحن أقوب باقيا إنه كوك عن سيان حكومة ده meel marinta shuruucda laga marmaanku ah la dagaalanka arkay xisad sida sharciiga hadda ugu dambeeyay ee hay'adda maarta birma taqaanay nisa ay laga soo gudbiyay oo ah sharciiga maarta hay'adda nisa sharciiga la dagaalanka iyo dhammaan shuruuc kasta ee qayb ka ah howlaha la dagaalanka soo ciribtirka qawaarigta iyo hay'adaha ku dhisan yani shuruucda ay u baahan yihiin baarlamaanka arintaasna kaalina ugu aadan marka xildhibaan dagaalkan waa dhiirigelinayna adu horkii ciisid qawaarigta lagu cirib tirayo dhanka kalena shuruucda laga marmaan ku ah in dalkaan birma taqaana qawaarigta laga cirib hay'ad amniga inaad kaalinta kaga aadan ka qaadatay tan waa idinku waa idinku baaqaya intaas kadib war waxa dhameeyay halkaan dhayarkii qoyaanka ku helay Bashir Beeka ayaa warkiisa la qabnaa oo ah inaad birma taqaana meesha kuugu dhow la meesha ugu dambeysaba halkanka la siin laba laabo oo aanan maareysan la fadhiisan haddii xaaladda ayaa lagu jiro markaan maxaa gaasimaad raxtuur wuxuu dhahay tootoma la qaadan kara baarlamaan la weydiinaya xaalad dagaal hadii lagu jiro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dalka dagaal ku jiro argagixiso maxaan ku dhihi lahayn la cirib tirayo waxaan u maleynayaa tootoma la qaadan kara marka dalka xaalad dagaal xaalad gaar ah waaye Soomaarkiis marka xaalad dagaal hadduu ku jiro shuruucda xitaa waa gaar maxkamadda xitaa shuruuc gaar ah ay fulinayaan marka waxa waaye dilaab xildhibaanada aaga tagay ee tuutaa qaatay askarta diirigelinaya kuwa xabada reedada inta waa diilaa la jiifiyaa banaa la joorjiyaana banaa baa baraddii xaaladda ayaa lagu jiro wax kasta.